kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh sharief sheekh axmed oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay muqdisho kaasoo laga hadlayay amniga caasimadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya oo magacaabay guddi ay ku jiraan mucaaradka loona xil saara xiisada ka dhexeysa midoogda musharaxiinta iyo madaxda dowladda soomaaliya dowladda maraykanka oo ballanqaad cusub u samaysay dowladda soomaaliya iyo jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna imikii aatanna u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran waa arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay shanta bisha shanaad sannadda laba kun ko iyo labaatan haddii ay taa markii kuugu horrayso oo soo booqatay janal keena ai lawina subskraib tiraadid kadibna aada furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca soomaaliya iyo caalamka siina gaarsiis saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada inagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara aynu ku biloawnay sheekh shariif sheekh axmed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa yeeshay kulan xasaasiya waxaa kulan aan caadiy ahayn yeeshay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta soomaaliya sheekh shariif sheek axmed gudoomiye cumar finish ayaa <ausim> hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka labada mas-uul ayaa isku soo qaaday amniga caasimadda iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeday ee xamar ka dhacay kuwaas oo dhex maray ciidanka dowladda soomaaliya iyo kuwa diidan muddo kordhinta golaha shacabka ay u sameeyeen hay-adaha dowladda kuwaas oo ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir islamarkaana ay ku barakaceen kumnaan ruux oo shacab ahaa kulankan ayaa waxaa laisku afgartay sidii loo qaboojin lahaa xasaradda ka taagan muqdisho si magaalada amnigeeda ay noqoto mid laisku halleyn kara isla markaana shacabkaay u aamini karaan deganaanshiyaha muqdisho ka jira sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu aaminsan yahay in cumar finish uu ka shaqaynaya danaha madaxweyne farmaajo isla markaana uu ka soo horjeedo siyaasiyiinta midooga musharaxiinta mucaaradka kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaanahan kulamo kala duwan ay ka dhacayeen magaalada muqdisho kuwaasoo logu hadlayay amniga guud ee caasimadda maadaama muqdisho ay martigelisa dagaalo culus kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya laakiin u kala qaybsan kuwo taageersan madaxweynaha dowladda soomaaliya iyo kuwa taageersan midooda musharaxiinta mucaaradka welina caasimadda waxaa ku sugan labadii ciidan oo iska soo horjeeda isla markaana amniga caasimadda ayaa waxa uu yahay mid xilligaan aan laisku hadleyn karin isla markaana saacad kasta laga cabsi qabo in muqdisho dagaal uu ka qarxo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa la tilmaamay xilligan inuu ka mid yahay shaksiyaadka sida weyn ugu ololaynayo in ciidanka milatariga soomaaliya laga saaro caasimadda dalka isla markaana ciidankaas lagu celiyo furmihii dagaalku da o ay ka soo baxeen markii hore kahor inta ay dagaalada la gelin ciidanka dowladda soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa dhowaanahaanba waxa uu waday qorshayaal kala duwan kuwaas oo ciidanka milatariga dowladda soomaaliya looga saaray caasimadda dalka oo dagaal ay kula galeen ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee haramcad waxaana ciidamadaas la doonayay in dib loogu celiyo fariisimihii markii horeba ay kasoo baxeen uu ku yaallo gobolada dalka laakiin saraakiisha hogaamineysa ciidamadaas ayaa si adag waxay kaga soo horjeesteen go-aanka ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya waxayna ku adkeysanayaan in marki horeeto doorasho la isla ogoliyaha dalka ay ka dhacdo kadibna ay ku laaban doonaan goobihii ay ka soo baxeen laakiin intaas wixii ka horreeya aysan dib marnabo ugu laaban doonin fariisimihii markii hore ay ka yimaadeen iyagoo sheegay in baahidii markii hore ay u yimaadeen muqdisho ilaa imika ay taagan tahay sidaasna ay ku joogayaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka oo ah meesha ay ku dagaalameen ciidamada dowladda soomaaliya iyo sidoo kale ciidankan milatariga ee diidan muddo kurdhinta heshiis ay wada gaaraan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dalka ayaa xilligan waxa uu yahay mid aad u adag maadaama midba midka kale uu ka shakisan yahay isla markaana amniga caasimadda uu yahay

inay ka dhigto nidaamkeeda garsoorka mid wax ku-ol ah looguna adeegay shacabka soomaaliyeed oo waqti dheer aanan helin garsoor la isku hadleyn kara ayaa lagu yiray qoraalka ka soo baxay waaxda cadaalada ee waddanka mareykanka sidoo kale waaxda cadaalada maraykanka ayaa tilmaantay inay xoogga saari doonto sidii loo midayn lahaa dhammaan hay-adaha garsoorka ee dalka gaar ahaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada soomaaliya ka jira sidii loo midayn lahaa dhaqanka shuruucda ee hay-adaha garsoorka hoos taga dowladda federaalk soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk soomaaliya ayaa mar kaleeta lagu yihiy qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda maraykanka si kastaba aatee maraykanka ayaa horey soomaaliya uga taageeri jiray dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha waxbarashada iyo sidoo kale ammaanka xilligan mareykanka ayaa waxa uu xoojinayaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya waxaana maraykanka wakhtigan uu howl culus gelin doonaa iyo shaqaba dhanka cadaalada iyadoo dowladda soomaaliya lagu eedeyn jiray inuu liito nidaamkeeda garsoorka waxaana maraykanka xilligan uu howl iska saarayaa nidaamkaa sidii loo hagaajin lahaa shacabka soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen garsoor la isku hadlayn karo sida waaxdu ay shaaca ka qaaday tallaabadan ayaa waxay tahay mid kale oo sii adkeynaysa xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo maraykanka maadaama maraykanka la og yahay in soomaaliya dhinacyo badan uu ka taageero qaybna ay ka tahay dhinaca ammaanka in ugu horrayso waxaana uu tababarasiyaa ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya kuwaas oo howlgallada ugu adag ka sameeya dalka generaal taredisha ayaa beeniyey arrin dhowaantaan si aada loo hadal hayay taliska qaybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa beeniyey islamarkaana waxbakami jiraan ku tilmaamay warqad been abuur ah oo saacadihii ugu dambeyda lagu faafinayo baraha bulshada taas oo la sheegayay in xafiiska taliyaha qaybta labaatan iyo toddobaad ay ka soo baxday taliyaha qaybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xoogga dalka jenaraal axmed maxamed calisow tareedisho ayaa waxa uu beeniyey warqaddan oo la sheegay in taliyaha qaybta labaatan iyo toddobaad uu ku dalbaday in gaashaan la dhexe axmed naxar cali sow muuse oo ka mid ahaa saraakiisha guutada shanaad ee qaybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xooga dalka ee gobolka hiiraan taliyaha qaybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xooga dalka axmed maxamed cali sow tareedisha ayaa waxa uu beeniyey warqadan oo la sheegay in taliyaha qeybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xooga dalka gaashaan la dhexe axmed naxar calisow muuse oo ka mid ahaa saraakiisha guutada sanaad qeybta labaatan iyo toddobaad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka hiiraan laga joojiyey howlihii shaqo iyo xuquuqdii ciidan ee uu lahaa waa been abuur sal iyo raad antono lahayn wararka lagu baahinayay baraha bulshada ee la xihiiraa in gaashaan la dhexe axmed naxar calisoo muuse laga joojiyey dhammaan xuquuqdii ciidan ee uu lahaa <tallia> taliya tareedisha ayaa sheegay inuu la yaabo markii u arkay qoraalka been abuurka ah ee baraha bulshada la ysku dhaafsanayay isla markaana ulijeedku u yahay in lagu dhaawaco sumcadda iyo karaamada saraakiisha ciidanka qalabka sida si gaar ah taliska qaybta labaatan iyo toddobaad taliyaa uo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi bahda saxaafadda soomaaliyeed oo aan ku ammaanayo shaqada wanaagsan eay bulshada u hayaan waxaan ku boorinayaa in ay ka feejignaadaan wararka xaqiiqada ku salaysnayn si looga fogaado in ay lunto kalsoonida bulshada soomaaliyeed ay ku qabaan warbaahinta warqadan ayaa la sheegay inay ahayd warqad si <muchdisi> toosa kaga soo baxday xafiiska tareediso isla markaana taliyaha uu sheegay in dhammaan shaqooyinkii uu hayay gaashaanlahaas laga joojiyey isla markaana wax sababa aan lagu shaacinin warqadda dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin in warqaddaan ay taay mid ka soo baxday xafiiska taliyaha laakiin markii warqadan ay noqotay mid baraha bulshada qabsatay uu taliyuhu xilligan ka laabtay isla markaana uu sheegay inay taay mid been abuura ugu dambeyna ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa guddi ay ku jiraan mucaaradka u magacaabay xiisadda ka jirta magaalada muqdisho ee caasimada dalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil gaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa magacaabay guddi ka kooban koo iyo toban xubnood kuwaas oo kasoo tala bixinaya sida xal looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka rooble ayaa sheegay in guddigaan ay magacaabeen markay arkeen qodobka sagaashan iyo sagaalaad farqadiisa a b iyo sidoo kale f ee dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya qodobka boqolaad ee farqadiisa e iyo b ee dastuurka iyo sidoo kale baaqii madaxweyneha waqhtigiisu dhammaada maxamed cabdulaahi farmaajo ee ahaa in roble uu la wareego mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda guddigan la magacaabay ayaa waxaa guddoomiyey looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda xilli gaarsiinta xasan xundubey waxaase ku jira xildhibaana iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka guddigan ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taageersan dawladda soomaaliya sidoo kalena waxaa ka soo muuqanaya wasiirre ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaar rooble ayaa guddigan u xil saaray kow xalinta caqabadaha saameeye ciidanka ee ka dhalatay arrimaha siyaasadda laba dib u celinta ciidamada ka soo baxay furumihii ay soo galay magaalada muqdisho ee caasimada dalka saddex baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday magaalada muqdisho ee caasimada dalka rooble ayaa guddigaan faray inay muddo shan maalmood ah kusoo gebagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidanka iyo sidoo kale xiisadda ka jirta magaalada muqdisho ee caasimada dalka shaqada guddigan ayaa si toos waxay u bilaabanaysaa afarta bisha mey labakun ko iyo labaatan magacyada guddigan la magacaabay ayaa waxay kali yihiin kow wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundubey laba wasiirka arrimaha gudaha mukhtaar xuseen afrax saddex wasiirka gaashaandhiga soomaaliya xasan xuseen xaaji afar cabdi sheekh axmed rooble shan wasiiru dowlaha amniga farxaan cali axmed lix wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdiraxmaan alcadaala toddoba sanater cabdi xasan cawaale qeybdiid siddeed sanater dhegey geella ugaas sagaal cabdi aadan dhuxulow dhegdheer toban xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur koo iyo toban xildhibaan mahad salaad dhammaan guddigaan aya waxyayin guddig u magacabo ra-iisul wasaare rooble kuwaas oo ka shaqayn doono sidii looga qaadin lahaa ciidanka magaalada muqdisho isla markaana loosoo afjari lahaa xiisadda ka jirta muqdisho ra-iisal wasaare maxamed xuseen roble ayaa aada waxau ugu dadaalaya sidii iskugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada ku dagaalsan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka isla markaana xiisadda u dhexeyda laga dareemayay shacabkuna ay ka cabsi qabaan in mar kaleeta ay ku dagaalamaan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka tan io wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha dowladda soomaaliya uu shaaca ka qaaday in amnigii io arrimaha doorashooyinkaba uu ku wareejiyey ra-isal wasaare maxamed xuseen roble ayaa ra-ysal wasaareha wuxuu bixinayay dadaalkii ugu ballaarnaa isla markaana kulamo kala duwan ayuu la qaatay midoog musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo looga hadlaya xaaladda ka jirta magaalada muqdisho iyo sidii ciidanka mucaaradka looga saari lahaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ciidamo badan oo ka tirsan milatariga soomaaliya laakiin u dagaalaya xilligan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ku sugan muqdisho midowda musharaxiintan waxa ay doonayaan in ciidamadaas aan laga saarin muqdisho ilaa inta xal waarar laga gaarayo khilaafka u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii waad ku mahasantihiin la socodka ila saanqaadka warkeenna